dad badan ba ay soo sheegteen uhin badan iyo cabto badan baa ii imaatay oo laga cabanayo maaragta isbitaalada degmooyinka ijaara ku yaalaan. Maanta saaka waxaan kusoo kallahay ijaara health center baan kusoo kallahay. Markaan imaaday ijaara health center waxaa joogtaa gabar keliya joogtaa, gabar maaragta oo clean garaynayso facility-ga ugu imaaday oo samaynayso shaqadii isbitaalka samaynayso. Gabadhaa gabar maaragta tababar le maaha, waa gabar un maaragta inay caawiso dhakhtarinta loogu talagalay. Marka isbitaalkii dhakhtar ma laha, nurses ma laha, dhakhtarkii dawo way leedahay, facilities oo dhan buu leeyahay isbitaalkanayto. Laakiin waxaa dhacday inay dhakhtarin jirin. Dhakhtarin haddii jirin oo dawadii ay taallo oo facility-ga uu jiro oo dhakhtarna uu joogin, marka waxay noqonaysaa dhibaato aada u weyn. Maalinteedu waxaa la iga socotay anagoo Nairobi joogo inay gabar xaamila ah intay halkan imaatay wax u daweeyo iyo wax caawiyo la waayey. Marka nin qayr Allaha siiyay isbitaalka ijaara degan oo becshara ku haysto inuu gaarigiisa bixiyo lala orday oo masalaan la geeyey isbitaalkan. Asaga this health facility wuxuu bulsho weyn oo ka kooban ilamaa 70,000 oo dada baa isbitaalkan imaata oo ka qaadata servicekaasayto ka qaadata. Marka waxay tahay hadda dhakhtar hadduu joogin oo 70,000 oo qofna ku nooshahay eeryahan ijaara ku nooshahay inay serviskiina la waayo aada iyo aada bay urtahay, dembi weyn u tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa oon leenahay governorka Garissa inuu noo eego uu arko maaragta wixii caafimaadka ah inay uu eego dhakhtarinta uu eego dhakhtarin uu kusoo post gareeyo. Mas isbitaalkan keliya maaha inta laga cabanayo, isbitaalada badidooda ku yaalaan ijaara way xiran yihiin. Dispensariya fara badan baa xiran, maxay u xiran yihiin? Dhakhtar la'aan bay u xiran yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa governorka Garissa inuu eego si alla siduu samayn karo inuu kusoo wareego. Xil weyn baa ka saaran inuu ku wareego oo arko caafimaadka suu yahay. Wasiirkiisa iyo PS-kiisa inay degdeg u soo baxaan ay arkaan meel kastaba wixii jiro iyo arrimahaas ay u jiraan. Waxaweyaan gardarra cadiima waayo isbitaal ceenkan oo kale ah oo wixii soo dhan leh inuu laga waayo qof dhakhtara midna laga waayo waa arrin aad iyo aad ii taabanayso. Waa arrin aad iyo aad noo dhibayso. Haddaan nahay reer ijaara, magaaladan ijaara keliya catchment area-geeda waa 70,000 oo qof baa isbitaalkan uu saf gareeya. Marka isbitaalkanayto waxaan leeyahay degdeg inuu serviskiis u soo noqdaan raba. Week baan siinaya county government, within 1 week we expect them to give us personnel to man these facilities because we will not allow. All the resources are coming to the county government and we will not allow county government not to provide the service that is required under their mandate and under their function. Magacayga waxaa la dhahaa Sadiq Gore, waxaan ahaa kamatidii isbitaalkan ijaara. Waxaa jirta isbitaalkan waa health center, wuxuu feed gareeyaa 7 location. Deegaamaha uu hadda isbitaalka daawada ka qaado waxaa weeye ijaara, Janis, Bultohama, Bologol, Dololo, Songole, Weldegoga, Debel Wine, Gidi Meshanay, Gerile, Ropa Kulu Meshanay Kakatan. Hada wa hada de, Dakhtar la'aan inaan nahay. Darra gabar baa foolatay, maanta roobka weyn dhacay, gabadhii foolatay, gabar ugu baahan gaariyan u wayne, dhakhtaran u wayne. Waxaan baranay Yuusuf Xaajaleeg, nin oo beec mushtare magaaladan joogo, ayaan baranay. Kii ayaa noo qaaday, kii ayaa qaaday, wuxuu geeyey Masarani. Marka sida la adeegeed tirada cadada dad iyo dhakhaatiir la'aanta ayaan ka cabanaynaa.
وحاكى لو جرتا لبويك لبويك افر يتم بالاسمتاك وحنا دكتور معانا بهم